waxaa jira dhalinyaradeenni 10 ka dhalinyarada ah 9 ba shaqala u derbiyada fadhiya caafimaadka dadkeena cusbitaalada ay toban yihiin oo ogtiin dawo dhacday iyo cunto dhacday iyo kansar ba umadii baabiyay xaaladu waxaynu ku jirnaa u baahan inaynu dib u fikirno oo aynu badbaado ka fikirno xildhibaanadu iyo dowladdeennu waa mashquul waxaan rabnaa inaynu u soo jeesano difaaca dalka tuutayaal qaadano markaynu soo guulaysano federaalku nuucu noqonayaa way fududaanaysaa oo dastuurku wuu fududaanayaa ma aaminsantihiin dastuurkii 60-kii waxaa lagu sameeyey 3 iyo 3 beri senatarada sharafta leh qabdhowrka saxaafadda dhammaantiin iyo shaqaalaha qalka dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaan la qabaa tacsida senatradii iga horreeyey ilaahu naxariisto marxuumka samiryeymane ehelkiisii ha ka siiyo waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddidii ka soo shaqaysay barnaamijkan federaalismka waxaa ka muuqata inay dadaal iyo shaqo badan geliyeen aada iyo aad buu mahadsan yihiin runtii waa fiican tahay in laga doodo federaalka federaalismka iyo qaabka uu dalkeenu noqonayo heerarkiisa kala duwan laakiin waxaan isleeyahay shaqooyin badani ka horreeyeen tan ayaan guddoomiye qabaa oo maanta ay ahayd doodahan doodo ka weyn inaynu aqalkan ka bilowno saddex nin aanu qaraabanahay baa xajka aaday waa marka iyagoo iska dawaafayo kabcadii ku dawaafaya niman nigeria ka yimi xoogag waaweyn baa dardaray marka mid baa dagaalama dadna waxaa lagu yidhi waagii xajkana loo lugayn jiray 2 bilood loo lugayn jiray bay war xajkii uu kaa burina dagaalka jooji war sanadka dambe inu soo xajinaayo magaca soomaaliyeed ilaaliya buu yidhi nimankii naga celiyey horta maanta xaaladda aynu ku jirna waynu ognahay goormaynu federaalism ka doodi karnaa maanta gebigiisaba wax federaalism dalka 3 hay'adood baa ka shaqeeya waa hawada iyo baasaboorka iyo shahaadada dugsiga sare 3 wax federaal dalka horta jira degmo degmo u gudubtaa waa ognahay dalka badankiisa inaanay jirin maanta waxaynu ku jirnaa xaalad khatar ah federaalismku wuu inoo imanayaa dastuurka oo ah heshiis bulsho oo ay dad badani si kale u turjumeen laakiin ummadan heshiis bulsho lahayn aanay noolaan ayaynu wax badan ku caddayn karnaa laakiin waxaan qabaa in doodaha amniga laga soo raysiiyo doodaha federaalismka waa first time warwari galo soomaaliya siduu mustaqbalkeedu noqonayo waan joogay wixii dalka dagaal ka dhacay wixii mushkilad dhacday laakiin mar walba laba wax baynu haysanay rajo iyo dunida oo inoo diyaar ahayd inay wax inala qabato su-aalo badan baa jira wadamadii inagu wareegsanaa senatarow waa sii korayaan oo sii kobcayaan 400 million bay population ahaan marayaan satellite ay diranayaan innagana aakee wax ka badan laynooma ogola trillion baa maraykanku ku bixiyaa difaaca isagoo aan cid soo weeraneyn innaguna xaaladeenna waynu ognahay maanta jiritaankeenni sii jirayna ayaa question mark intaynaan federaal aynaan ka doodin waxaa jira dhalinyaradeenni 10 ka dhalinyarada ah 9 baa shaqala oo derbiyada fadhiya caafimaadka dadkeena cusbitaalada ay toban yihiin oo ogtiin dawo dhacday iyo cunto dhacday iyo kansar baa umadii baabiyay xaaladu waxaynu ku jirnaa u baahan inaynu dib u fikirno oo aynu badbaado ka fikirno waxaan rabaa
way ogtiin dalku inuu dagaal ku jiro madaxweynaha jamhuuriyadu tuutu xidhan frontii buu joogaa xildhibaanadiina qaaci bay tumanayaan xamar bay joogaan qaarkoodna champion league bay daawanayaan that situation markeenu ku jirno xaaladda waxa i tusaysa iyadoodo arday baan maran jaamacad joogay ugu yiri maxay wadamada darisku inooga horumareenayn xornimada ka hor qaadanay Tanzania, Uganda, Kenya dabadeedna waxaan ku yiri waa sidii falastiiniinta iyo israa'iiliyiinta oo israa'iiliyiintuna nuclear siday u samaysan lahaayeen bay ka shaqeynayeen falastiiniintuna siday u doodi lahaayeen bay ka hadlayeen maanta waxaynu ku jirnaa waxay ahayd inaynu dhammaanteed tuuta qaadano waxay ahayd dhammaanteed inaynu gurmanno maanta jiritaankeenni baa laysku hayaa intaynaan federaal aynaan u gudbin gudoomin waxaan rabnaa inaynaan odhan madaxweynaha sidii nebi muuse qoomkiisu ku yidhaahdeen idhab anta warabuka faqaatila inaha huna qaacidun inaynaan halkan ka doodin waxaan rabnaa in dowladdu dad baa waxay u haystaan haddii xasan sheekh ku soo jabo dagaalka in dowlad cusub iska imanayso business as usual wallaahi inaanay noqonayn soomaaliya waxay gelaysaa xaalad doonarisku ka quustaan dabadeedna disaastara nimankaa jubooyinka jooga ee jubada dhexe joogay ba ala ciinamada ka soo dareeya boqol boqolka maalin walba dilayaana woogihiin dalkan inaanay xukumaynin oo aan sharciga adduunka ogolayn calan yaroo madow waa alqaacidaan dan lagu xukumo soomaaliya waa la goodoominayaa cirkaa laga xirayaa dhulkaa baddaa laga xirayaa halkii intaaloo raashili ma imanayo nimankaas hadday yimaadaan hal diyaarad ma imanayso hal doolar ma imanayo xuduudaana waa la xirayaa dabadeedna sidii jinac baynu dhimanaynaa bil gudaheed hanaba senatarow dowladda federaalka waynu usoo noqon doonaa sanadka dambeynu xajiyeen inaynu sanadkan dagaalka galno weliba waxaan qabaa hadday arkaan dadku in serious la yahay nimankaasi inay caqligooda wax ka bedelayaan nabad qaadanayaan baan qabaa xarabna dowladdu inay jaamacadaha fasaxdo iskuullada fasaxdo shaqaalaha dowladda fasaxdo wasaaradaha la xidho bayn alxayaat waalmowt baa dalku ku jiraan haddii kale historiga dad soomaali la yidhahdaa beri jiri jiray baa wallaahi la odhan doonaa doodahan degmo degmo u gudubtaa maanta ma jirto maxaynu federaal ka hadalnaa dadkeenni macluul bay gudoomiye u dhimanayaan waynu guulaysanaynaa 20 million baynu nahay oo dhowrkuna wiil waynu ka adkaan karnaa markaasaynu wax badan qabsan karnaa dalka dal dunida ugu barwaaqo badan baynu nahay cuntaa dunida oo dhan raadinaysa dalka ugu cunto badan ee soo saar badan baynu nahay aan fadhiga ka kacno waxaan rabaa inaan senatarada mar kale u mahadceliyo doodooda waa dood fiican laakiin waxaan isleeh waqtigeedii inaanay ahayn waxay noqonaysaa doodaheenu maanta xaaladda lagu jiro ee la rabo soomaaliyaba in la waayo sagaashan iyo kowdii ayaa markii dagaalku dhacay maalin axada buu dhacay January talaadadii baan soo baxay qolaanu qaraabo nahay oo halkan wardhig la deganay telefoon ma jirayn waxaan sanay bal ka soo inay dadka nool yihiin iyo inaan qaxay soo eeg waxaanu imi guddoomiyey nin xildhibaan golaha shacabka waa talaadadii axadiina dagaalkii baa dhacay wallaahi weligii qofa ma sheegin xildhibaankii oo albaabkii golaha baarlamaanka taagan baan halkaanu sayidka maraya arka xildhibaanka daris baanu ahayn oo labadayda guriba isku xigay waa ku cararay xildhibaan maxaa ku helay maanta fadhi ma jira miyaa buu yiri xildhibaanadu iyo dowladdeennu waa mashquul waxaan rabnaa inaynu usoo jeesano difaaca dalka tuutayaal qaadano markaynu soo guulaysano federaalku nuucu noqonayaa way fududaanaysaa oo dastuurku wuu fududaanayaa ma aaminsan tihiin dastuurkii 60-kii waxaa lagu sameeyey 3 iyo 3 beri 33 days buu dastuurkii 60-kii qaatay sababtoo ah dalka intaagta haysaa loo hayay oo midaysna maantana muxuu marayaa 15 sano doodiisu sababtoo ah waa security issue waxaan rabaa haddaynu qaadanayno keega
waxay raadeen federalism-ku waa keeg keeg uma kala karrun kala run noqonaya mise isku kalar way iman doontaa maalinta aynu dhahno ma isku kalar baynu keega ka dhignaa mise layers kala sareeya ayaynu ka dhignaa way imanaysa way imanaysa maalin baabuurka halka ka dhaqaaqa aynu inagu Nairobi ku tagno inaga baabuur wadana laakiin shaqa ka horeysa waxa ku soo gabagabeynaya gudoomiye aadna waa mahadsantii fursad nin abuwana ba jiray jiray xuseen kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet